wasaarada amniga dowlad goboleedka jubbaland ayaa amaro kasoo saartay gaadiidka aan taargada lahayn ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi oo inta badan ay ka dhacaan falol lidi ku ah amniga wasiirka wasaarada amniga dowlad goboleedkaasi yuusuf xuseen cusmaan dhuumaal ayaa sheegay in gaadiidka ka shaqeysta magaalooyinka maamulka gaar ahaan magaalada kismaayo إن أي جديد كمرسيان شرقي جاء إن أي قاتان أقول إلى لين تشرع ذكلا الدولة جبلت كاسي جبلان وزير كأوسي هاد لا يجي أي إن جديد كأن لهن ترجع ذا أي يا مجال كل مكر وفلا الأمن درا وحون كبري دمان جديد إن أي جديد كترجع سي أمن جود عن جوجن baabuurtaas <laughs> aan taarigada lahayn in la mariyo sharciga qofka baabuurkiisa asagaa iska leh lagama qaadahayo laakiin wixii loo baahan yahay oo taarigadii ama sumadii baabuurkaas ulahaa in ay ku dhegan tahay ayaa loo baahan yahay oo ninka darawalka oo wada uu leeyahay layson uu leeyahay ciidamada taraafikada ah oo dowlad goboleedka oo jooga oo arimaha ka shaqeeyana waxa weeye in la tayeeyo oo macno loo yeelo oo taliyaha qaybta uu dib u fiidiyo arintaas waxaan kaloo ku sii darahayaa in rugaha iyo saldhigyada dadka imaanayo ay noqdaan koofida madow oo boliiska markay arkeen inay dareemaan dad cadaalad loo samaynayo inay nay na inay dareemaan ahra cabdixuseen warbaahinta ct